السلام عليكم. عاو حكى حضليا نبقى سومالي لان اي بساسين تا اي كاه دلك يوروب هولان هدايت هاي جنميني هدايت هاي ايطاليا تل ايطاليا هدايت هاي ويلشيريرا اي مساكين تها اي صوت غلي دلك اي كصوت غلي تهريب تا اي بساسان وحاي لشق يعني ورمى شرتينا نبقى اسوحوي محايته وحيد دقيهين هولان waxay degan yihiin maaragtay Germany, Talyaaniga waxay la basaasaan rag waana jibriil bakor ragaasi waana ka xumeynaa yaro dhalinyaro ah oo Soomaaliland iyo in la basaaso waxay la shaqeeyaan ragga majirteenka waana basaasin gaadaan oo basaasan marka xaaladda wiil yar habar jaclaa wal xiray habeen wiiga hore in habar yar sala xiray nimankaas xitaa waxa ku jira nimanka reer sabatar kuma jiraan reer shirdoon kuma jiraan reer gadiidna kuma jira laakiin waa reer shirdoon iyo jibraab kor iyo reer axmed raggaasi oo nimanka sacad muuse ayaa wiilasha dhalinyarada basaasa waxaa lagu basaasaa dalka yurubta maxaqba maceeb yare waxaase kale ahayn in lays basaaso nimankaasi dee marka horeba may helisaaq asliya laakiin sawiradooda soo dirayaa waxaana rabaa markay dalka soomaaliland soo galaan in la xirxiro raggaas oo jeelka loo taxaabo baasboordayaasha ay wataan yurubta laga jirjaro wareeba traffic dugbar haday wataan iyo waxay doonaan baa wataan maadaama dadkii dhalinyarada yaryar ee 16 jiradii 18 jiradii naga baxay ee ilaahay badda dhaafiyay aanay ku dhimaan ay basaasayaan raggaas waa in la xilxiraa bandowda reer sabatar xitaa kuma jiraan basaasintaas waa reer axmed waa qabiilooyinkaas soo sheegay iyo jibraab kor bay u badan yihiin iyo reerkaas aniga soo sheegay dhalinyarada xoog baa loo xilxiraa waana basaasaan sharciyadana qaar waa la siiyey qaarna lama siin laakiin waxaan jeclaan lahaa inay iskaga soo laabtaan bikosubta dalkeenaaba nabadi taala somaliland wadankeena fiican kuwa la xilxiray ee imika loo dhaadhicinayo meesha lagu tarxiila dadka ee dadkaasi raggaasi basaaseen iskuna markhaati furaan mar walba iyagoo toddoba ama shana wiilasha reera masaakiinta isugu markhaati furaan ee beenta isugu markhaati furaan waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada markaa haddii la xidho litationka la geeyo dowladda somaliland inay arrintaa dhex gasho oo aanay ka fadhiisan ee dadka dabadaha jooga ee safaaradaha somaliland inay arrimaha dhex galaan oo jeelasha nimad laga soo saaro kadibna dalkooda la keeno oo dalkooda lagu soo celiyo sababto wax weye dalkeena wax ka fiicana ma jirto qof walba gurigiisa iyo hooyigiisa waa dalkaaga dalkaaga wax ka macaan iyo ciiddaada wax ka fiicana ma jirto waddan caddaan wuxuu faa'iido leeyahay waa iska yar nimanka basaasiinta ana waxa weeye ee somaliland u dhashay asalkooduba ma ahayn somaliland maba ahayn reer sheekh isxaaq bal oran karaa dad reer sheekh isxaaq sanadadan dambe wax walba iska sheegtaan oromo waddanka ku kortay oo ku dhashay 200 sano joogta baa kuu sheeganaysaa marka waxaa laga yaabaa inay jaarsa ahaayeen jibraab korkana jaarsa ku badan marka waxaa laga yaabaa in dambeer lahoo reer sheekh isxaaqa dhalinyaro yaryar oo soo tahriibtay oo gaajo keentay ama dhibaato keentay inay basaasaan xaq maaha waana la basaasay arrintan waxaan u sheegay madaxweynaha ummadda somaliland ayaan u sheegaya arrintaa iyadaa ragga basaasinta ah ee waddanka uga soo horreeya dhalinyarada ee caruurta yaryar maaragta maanta abuse garaynaya ama baadaya ama waa ku sheegaya halkaad ka timi who cares ama xamarka kaalay ama muqdisho ka kaalay ama hargeysa ka kaalay waxa weeye beera life qofka bini'aadamka meesha u yimi waxaana jeclaan lahaa in la soo celiyo dhalinyarada yaryar oo dhiteeshka la geeyey imika la xidxidhay maalin walba jeelasha ay ka buuxaan yurubta raggaasi basaaseen sharciyadiina loo diiday arrintaa iyada waxaa rabaa dowladda soomaaliland inay dhex gasho dhalinyarada yaryar ee la basaasay ee raggaasi basaaseen raggaa basaasay inay dalka soomaaliland aanay dib oo dambe caga usoo dhigan aanay dib oo dambe aanay u iman aanay dib oo dambe meelay istaagnayn waa dad damir lahayn waana dad aada u damir xun damirna ma laha marka ummadda reer soomaaliland waxaan u sheegaya raggaa iska ilaaliya caruuraha basaasaya ee dadka basaasaya ee qabiilooyinka aan isoo sheegay maxay tahay dadka kale waa nasab laakiin dadkaasi nasab ma aha marka waxa weeye basaasin baa haday ka dilaacday somaliland oo somaliland u dhashay oo sheeganaya saddexdaa qabiilaa soo sheegaya oo weliba reer axmed iyo ay ugu sii xun yihiin baa la yidhi jibraab bukur ya oo aada xun yihiin oo dadka kale aanay ku jirin makaali kuma jiro reer sabatar kuma jiraan laakiin reerka aada wuxuu basaasaya waa reerkaas marka waxa weeye dhalinyaradii Talyaaniga waa lagu basaasaa Jarmalka waa lagu basaasaa Holland waa lagu basaasaa
sharciyadoodii oo dhan waa laga qarxiyey iyo meeshay ka yimaadeen oo dhan bay sheegeen. Nimankaa waa soo dhigi doonaa Facebook-ga sawiradooda sida ugu dhaqsaha badan leh dowladda Soomaaliland inay halkaa ka aragto, dowladda Soomaaliland marka arrintan wax ka qabato. Dalka hadday kusoo noqdaan raggaasina waa inay jeen harga ban qabaan. Waxaan ceba aircondition-ka haddii ay kalaasta aircondition half high biba haddii ay ay dhalinyarada ay irsaa loo galay 18 jirka 19 jirka 30 jirka ugu weyn dhalinyarada yareer caruurta ah ee raggaasi basaaseen erka iskuula geli lahaayeen ama afka baran lahaayeen jarmalka ama luqada ay baran lahaayeen aada iyo aada baan uga xumahay ee lagu sameeyey waxyaalaha aada iyo aada baan arrintaa u cabbaareynayaa. Laakiin raggaas sawiradoodii marka laysoo diro ee basaasinta u ah yurub u ah ragga yurub jooga nimanka ma jirtana la shaqaysanaya arrinta iyada aad baan ayaan u fadaxdeynayaa aan ugula xumahay dhalinyarada saa loo galay aada baan uga xumahay absolutely oo bad soo maray oo soo maray tahriib oo soo maray magaalada maxay ahayto Liibiya oo soo maray magafe oo soo maray meelo xunxun oo markay dalkiisa waxaaga dhigteen halkii guri la silaa meel la dajilaa la basaasay aada baan uga xumahay. Nimankaa sawiradoodana waa laysoo dirayaa basaasinta ah run waa inay ku sheegay dowladda markay wax Soomaaliya wax ka qabato airportka dee kasoo degeena jeel forever ah oon cidina kasoo dayn kara waan la geliyaa aada baan uga xumahay. Guurdaradaa soo baxday ee cid walba basaasayaan iyo saqajaanimada ay sameynayaan aada iyo aada baan uga xumahay. Wasalaamu calaykum. Waxaa soo baxay xusbi la yidhaahdo midnimo oo aada u fiican oo qabiil ku shaqeynayaan caawa arkayay. Markaa xusbigaas balaa waaba in anfaca kulligeenba oo midnimo oon ku jirin qabyaaladii oo aanay ku jirin baa la yidhi qof jeclaysi oo aanay ku jirin dalka in la dhisaayo tahay midnimaa leedaa xusbiga. Haddaa arkay xaysiiskiisa laakiin xusbigaa dee baraa dee lacag baynu gashan doonaa. Qof walba hadduu dee ideerkiisa u garto xisbiga midnimo soo bixi doonaa mustaqbalka dambe weeyaan futureka dambe Soomaaliland ayuu soo bixi doonaa. Waynu ku raacsanay xisbiyo badan inaynu yeelano weliba xisbigan greenkii cadaanku leeyahay inaynu qaadanaaba fiican iyo xisbiyo kale midnimo uu fiican yahay xisbiyo kale inaynu dhisano. Laakiin xisbiga waa xisbi weyn baan u malaynayaa midnimo waxaan arkay iyadoo la xayisiinayo Soomaaliland qabyaalada inay ka baxdaa fiican iyo oday xun iyo oday dhaqameed iyo waxyaalahaas oo dhan dalka wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo la qurxiyo oo la hagaajiyo dalca la jaanqaada caalamka adduunka Soomaaliland. Hadda wallahi dib ugu soo qarxiskiina kuma jiro. Talabada kale marka dadweynaha dad u dirsanaysaan sidii maaragtay magaaladii oo kale iminka maanta inta laga hadlayay Senegal oo kale qof ingiriisigiisu fiican yahay ingiriisi fiican ka hadli kara Soomaaliland qadiyadeeda, ka hadlaya Soomaaliland dhibaatadeeda, ka hadlaya Soomaaliland waxay u baahan tahay, ka hadlaya sidii Soomaaliland loo xasuuqay, ka hadlaya dhibaatada aniga iyo South Somalia waxaan isku raacin maanta inay tahay dhibaatada diyaaradaha inagu rusheeyeen iyo miirada inoo xidheen ama dad walaalahay oo Soomaaliyeen xasuuqeen oonu calanka isu geynay oo ka hadlaya taariikhdeenna oo ka hadlaya dee orax adag oo aksankiisa ingiliishkuna fiican yahay inaan meelaha loo diraa fiicnaan lahaa dowladda Soomaaliland oo u dirto nin ingiriisigiisu yahay aksankiisa la fahmayo. Laakiin dee aksanka ingiriisiga dad ingiriisi taqaano laakiin aksankaa u yahay boorshin kii World War II ga dee cidoma baahda. Marka dowladda Soomaaliland waxaa ka codsanayaa inay dad aksanka fiican ee ingiliishka ku hadlayaan lahjadiisa ingiriisiga nahwiisa waa inay saar oo la kala saarayo hadallada mahani walo weyn oo gaboobay in loo diro meel nimanka dhalinyarada in loo diro weeyaan Soomaaliland dhalinyarada u dirto weeyaan dhalinyarada ingiriisiga kasoo baxday like my son halka ku dhashay nimanka dhalinyarada ku dhashay ingiriiska oo kale habrudaagi baa jooga xitaa like burco degan oo ingiriiska England ku dhashay oo mar wasiirka ahaan jiray haddii kaas kale loo dhiibo laa meelaha soo aksanka ingiriisiga la isku raaca adduunkan weynad iib geysan luqadiina maaha oday gaboobayo ingiriisigii ka baxay World War II ga inaad meesha dhigtaan wasiir kastaba ahaado isagay u taalaa laakiin waa inuu aksankiisu yahay wax la fahmi karo weediisa marka waxa weeye ma haddee Soomaaliland wax san sameynay no Soomaaliland wax iib geeyo diyaaradii soo toobay gurka iyo qarxisay madfaciyadii layla dhacay riisankii aan markii hore u raacay soo Soomaaliya
riisakan uga soo laabtay oo usoo laabtay aqoonsigaygaan u rabo, riisakan usoo laabtay dalka Soomaaliland, anaan del yani qadad weyn iga qaadan sood Soomaaliya uba siiyo cashuur, cashuur igama qaadan, ma yimaadaan taraasi markay igu yihiin airportkayga ma dhaafaan Soomaali garan. Marka waxaan u baahanahay wax hadalkiisu meel dheer ka go-ayo meel geri go-ana oo khudbadiisu tu minid ahayn oo long way ayaa loo baahan yahay, long way hadlaya oon hadalkiisu aanu ahayn 5 minute diyaarad baa lagu soo saaray, ticket baa soo baxay, maaha 5 minute luqadaadu inay noqoto, luqadaasi waa kifiyo, luqadaadu waa inay noqoto, excuse me, I'm talking, luqadaadu waa inay noqotaa maxay tahay allahu bisala axmed luqad tegel baad soo goosatay hudheer baa lagaa bixiyey waddanka afrikaa timi, maaha 2 minute inaan ku baxo, waa inaan gaaladaa maanta joogtay ee senegal joogtay cid walba iska joogtay inaan kaa dhadhici moqsfayga moqtka soomaaliland waxay tahay iyo waxay guddo iyo waxay samaynayso iyo dhulkaygu dhisan iyo nabaddan ku noolahay iyo inaan shimbirahaygu duulayaan iyo caafimaadkayga iyo ummaddayda iyo soomaaliland iyo shan madaxweynaana soo marnay khudbaddu taasay ahayd. Maaha iskuul baa la sameeyey ciyaal dadaa no caafimaadku dhagdhag no caafimaadkeena ma wanaagsana, waxaan beed dadka ugu sheegaynaa caafimaadka soomaaliland absolute ma wanaagsana. Caafimaadka waxaan u baahanahay dhakhaatiir taya leh oo caafimaadka hajiiniga la ilaalinayo oo fooqiya ah oo liftiyadu maraysa dadweynaha sababto dhagaxi waynaysana daabshiil bilinkiisoo kale dhakhtar ka dhigan karnaa, daabshiil og yahay inbadheeroo kale bilinadaasoo kale ayay dhakhaatiir laga samayn karaa ilmaadanayaal yaana suwaalin hortaynu isu sheegno. Marka waxa way dhakhtaradan yaryar wayna talaba aynu samaysana dhakhtarro aan dawada qofka farmasiin aanu siin karin oo dhakhaatiir aynu samaysanaa loo kala oo dadka dawada u qoraya waynu samaysanaa oo farmasiga faraha batay qaabka daran leh laysanka lahayn way la kontroolaa, way farmasiga la yidhaha daway kalaysa maxay tahay caafimaadkeedu, dadkeeni waxay ku dhimanaan finyar bay u dhimanayaan no finyar hadduu iga soo baxa ma dhegta infectionry iga dhaco antibiotic baa laysiinaya warkarkaygana aadaya, way dadku leeyihin local dhakhtar wax leedo GP way dhakhtar local ayuu leenahay oo GP ah samayn garan. Marka dhakhtarka localka ay dawadii warqadii buu kuu qorayaa waad ka tirsan tahay kemiski baa tegeysaa warqadda aad la tegeysaa dawadaada baad gadanaysaa walaalayaal dadka dawo qalada la siinayaa walaalayaal aynu saan si iskuul laano maaha inaynu laano nabadgelyo aanu haysanaa, nabadgelyo waanu haysanaa alxamdulilah, laakiin waynan hoostii hoose naga qurusan waynan hoostii hagaajisanaa hay haddaynu hoosti hagaajin weyno yaa ku hagaajinaya no cid ku hagaajin mayso. Dhakhtaradan talabada kale ambalaasyadan la iska raacayo ee meydka lagu qaadayo hal iska joojiyo gawaadhi meydka waa in la keenaa oo xitaa business loo samaystaa meydka kuwa mayra inay haystaan ba fiican inay masaaj kuwa mayrin meel brifeda dhakhtaraa la samaystaa meydka dhaqaya oo dadna gaariga ku qaadaya simbol oo lacag yar faamigiisu bixinayo because waa loo hagaajinay waa loo qurxinayaa waxaa loogu duubayaa maaragtay dee kafanti oo loo maydaya gaari special lagu qaaday maaha ambalas baa lagu qaadaya ambalaska cudurku u dhintay baynu naqaanaa hajiiniga in la ilaaliya fiican dalka Soomaaliland nabadgelyadeena ku jirta caafimaadkeena ku jira wadooyinkeena dhisanaya nagu jirta daamirka inaan kala xadin weeyaan ciidda haddaan garanay inaad jineerinimada aynu garaysa wadooyinka loo dhiso taa isku ceebeynina ha noqonayna maayar baan ahay odhanay maayar maxaad ka tahay haddaad wadooyinkii garanayn maayarka harbarco kale muxuu yaqaanaa ciid yaro xubusaa u daadinaya looguma talagelin marka walaalayaal dalkeena aynu dhisanno haddaan garanayna walaal iskuul baxa ya hala aado afrikadaasoo ha laga soo barto sida loo guro afrikay kastay qurun badan tahay oo waddan cadaan leh nadiif yahay oo dee hajiiriga iska ilaalinayaan oo warqad haddii qof ku tuuro ama caagad yaro taasa haddaad meel ku turtid lagu qasirayo qodon doorar ay tahay walaal bacii baa naga batay waxay naga batay waddankeena waa wada bac riyii baa waddankii ka buuxa meel walba sandaqad yaro xun baa ku jirta oo guriya sati maxaynu ku sheegan karnaa markaa caalamka si meel walba baa ribaa ka ciyeysa meel walba wan baa buuxa meel walba lo' baa taagan see maynu sita u sheegan karnaa reer miyigii dadkii dhintay iyo dadkii kale markay waddan ka soo qaxeen riyi may ooli jira reer miyigii baa yimi marka reer miyigii daanigooda haddii lasoo guran xaq maaha adiga waxaa loogu talagalay countryside-ka marka waa in countryga la geeyay adiga
walaal yar wada keenay dhisan hordaan ii sheegaya cadow kaleen bal hidina waxaad ogaataan gaas waad sood soomaali weyn cadowgaagu nabari cadow kalaad leeday ma jirto sootax weeye waad iska raa dhicisaa qadiyada soomaaliland wixii shalay lagugu laayey wixii xabadaa lagula dhacay wixii badfacyada lagula dhacay dad walaalaynu ahayn muslim baynu ahayn dad isu tegay baynu seebaad igu qudhay markaa absomaali baan ku hadla walaalkaa baan ahaa saad miira igu qudha dowladii hore ahayd maya igama qurunta igama gubata way waalka reer burcee dowladii hore hadday tahay maha aniga leh xasuuqo waa ku inan weynay waa ku inan weynay waa ku dad weynay waan ku dad weynay cidla waan ku weynay dadka weynaa ka qabtaaye cidla walba waan ku weynay haye xaq maaha xaqa laga eedaama haye wan xaq laga eedaamo xaq maaha xasuuqo onala xasuuqo onala laayo xaq maaha xaq maaha oo dad lagu waayo uunul baa la laayay gabadh urlaa la dilay dad reer biyo sii socdaa la dilay waay waay loo xasuuqay dadka waay deeradaa loogu risheeyey maalin walba markaan daawadaan kusoo celiyo yacnii emotionally waan ooyaa saa dadka loo galay waan ooyaa maalin walba markasa dadka loo galay waa qalad saa loo xasuuqay waa qalad inaynu basaasnana inagoo taasoo marnay oo maxarad xun soo marnay in caruurti yaryarayd ee wadanka soo galay yurub aynu basaasnana maaha ninka weyna basaasaya muxuu yahay basaaska abilif dadkaas inay si aad bara kasoo hadheen waayo dadka caruurta yaryar ee masaakiintaad u basaasasaa enisanka ah ee ka yimi maaragtay libiya oo kusoo silcay oo bad soo maray oo iyagoo dhaawaca yimi oo iyagoo dhibaatisan yimi guriga hooyaday weligii ka bixi waad u basaasaysaa qalad baan u arkaa arrinta iyadaa qalad baan u arkaa basaasnimada maanta reer shax isxaaqib sameeyeen ay caruurahoodii dhalaa basaasayaan aad baan uga xumahay wasalaamu calaykum have a good day